kudwaad konton kiis oo kufsi ah ayaa loo gudbiyay maxkamadaha sanadkan si dhamaan iyo deegaanada Puntland oo ay soo gudbisay hay'adda dambi baaristo. Madasha 16-aad ee BDRC Talks ayaa toddobaadkan looga hadlay rabshadaha lagula kaco haweenka, gaar ahaan dilalka iyo kufsiga, waxaana marti ku ahaa difaaca xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland Siciid Cabdi Muumin iyo madaxa xafiiska Puntland ee UNFPA ee Soomaaliya Baxsan Axmed Siciid. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka haweenka Puntland iyo wasiirka haweenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha hay'adda BDRC Cali Faarax Cali oo ka hadlayay madashan 16-aad ayaa sharaxaad ka bixiyay ajendaha dooda bishan iyo muhiimadeeda. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa ka soo qaybgalka iyo ajibidda ajibteen iyo muujinta aan muujiseen muhiimadda ay leedahay munaasabadda tani, muhiimadda ay leedahay isgaadhaan ku raada kulankani. Aad iyo aad ayaan xuseen, waxa weeye runtii annaga xataa BDRC ahaan waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay waxbarasho. Waataynuna ku ballannay markeeni horeto inaanu idiin keenno khubaro aynu wax kala faa'iidaysanno. Khubarada ayaa aan ugu tagnaa meelo fogfog, aan ugu tagnaa dee ilaahay hadda aan u jeedaaniin oo ah UNFPA iyo Human Rights Defenders inaan idin horkeenno, aad wax kala faa'iidaysataan. Ka qaybgalayaasha kulankan looga hadlayay wax ka qabashada rabshadaha lagula kaco haweenka ayaa su'aalo la xiriira soo noqoshada kufsiga waxay weydiiyeen martida mawduucan oo kale ahaa difaaca xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Siciid Cabdi Muumin iyo madaxa xafiiska Puntland UNFPA Soomaaliya Baxsan Axmed Siciid iyo weliba xubno kale. Hase yeeshee, waxaan rabaa inaan idiin sheego in caalam islaam itira leegyahay oo dhan ay kulligood ay islaaf karteen, ayna ogolaadeen in la joojiyo dhammaan noocyada gudniinka gabdhaha, nooca doonan ahaato, guurka hore. Waxaan oran karnaa isaga qudhisa dhibaatooyin badan buu leeyahay oo bulshadeena aan ku aragno had iyo jeer. Markii dhallinyarada iyagoo teenager iskuulsadaan ama iyagoo yar ama aan diyaarsanayn in ay qoys dhaqan karaan, furin fara badan baa yimaada bulshadeena. Hadda furin aad buu badan yahay. Waxaan ka rabaa inaan sirintiradeena ka jawaabo su-aasha ay weydiisay ah inaan customary law odayaasha xeerka dhaqanka, xeerka dhaqanka miya la dhahaa ha iyo malis dhex gelin karaa xeerka. Waxaan u malaynayaa marka horta xeerka la qoray wax badan baan u malaynayaa dowladdu inay falanqaysay. Haddii la bilaabo model odayaasha dhaqanka iyo booliisku ay ku wada shaqeynayaan oo referral system laga sameeyo, odayaasha dhaqankana ay qaataan fikirka ah inay wada saxiixdaan, tiratis galaan, inaysan kayska kufsiga ku xalin xeerka dhaqanka, waxaan isleeyahay waa laga gudbi karaa odayaasha iyo dowladda iyo sharcigana waa isu imaan karaan. Horta yani serviceka uu qofku rabo uu u baahan yahay, qofka riibka ku dhaco, dhowr siyaabood baa loo kala qaadaa. Say Baxsan sheegtay muhiimadda ugu weyn waxa waaye in 72 saacadood ugu horeysa ay yimaadaan xarunta caafimaadka. Kiifkan qaafka oo hadda aan ka hadlayn caawa meesha u fadhin kufsiga ah, wuu ku filan yihiin xaqiiqdii. Gabdhaha CID-da ka shaqeeya ilaa taliye qeyb baad helaysaa oo gobolka Karkaar oo kaleeto waa gabar. Qofkaas wax falka sameeya kufsiga ee guracan, hadduu siday xanuunadan oo maaragtay viral disease aad ku culus sida AIDS-ka, hepatitis C, hepatitis B oo kale oo ah waxa lagu gudbiyo maaragtay falkaas oo kale, ma jirtaa daawooyin ee qofkaas uu heli karo bukaanka ah. Sida ha la geliyo website ha ahaato, ninkii gabar soo doono laga baaro halkaa, verification halka ha noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa intee la egyihiin tiro, intee la egay ka yihiin tirada wiilasha baaritaanka qolada booliiska oo baaritaanka sameeyo loo tababaray oo u diyaarsan? Aad u mahadsantiin. Waxaan hirgelay oo dhaqan galay sharcigii ama shuruucda Talyaaniga uu dhex geliyey
kastamarigii iyo shariicadii ama islaamiga loogii oo sugula loo dhex galiyay kaasaa dadkii qaateen oo wixii xaalada ka mid ah welina hadda aan ku aragno qaanuunkeena banal koorka ama xeerka ciqaabta waxaa ku jira waxa la yidhaahdo kufsiga waxaa ku jira in kufsigu uu leeyahay waa xarig dheer 16 sano hadduu soo noqnoqdo muddo ka badan 20 sano kii shareecadii ma ogoleen kaasoo kale oo waxyaalaha laga heli karayo qaanuunkeena meelaha uu kaga jiro wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee soomaaliya xaniife maxamed ibraahim oo b d r c uga mahadcelisay qabashada barnaamijkan ayaa sheegtay kiisaska kufsigu inay kusoo badanayaan gudahaan soomaaliya gaar ahaan puntland ay ka dhaceen kiisas dhowra balse haatan waxay sheegtay inay ugu sii daran tahay kufsiga xiliyada hore ka dhici jiray soomaaliya in haatan caruur da-yar kufsi loo geysanayo iyadoona dhinaca kale haweenka la kufsanaya markana loogu darayo dil waxaa isweydiimuda marka in la iskufsado markhaati loo samaysto 3 qofood 4 qofood oo muslim ah oo soomaali ah ay si wadar ay u sameeyaan kadibna ay qofkii dilaan wax keeni karo waa su-aal runtii isweydiin mudan waa waxaan la yaabnay oon la yaabnay oo meeshay ka socdaana ka sii weynay dhinac loo qaadaa la ka sii waayay runtii oo la garan waayey bal meeshaan u qaadno in dad soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ama rag ah inta iyagoo gruub ah ay gabar wada kufsadaan haddana ay isla gartaan inay dilaan waa wax lala yaabo oo damiirka iyo qof bini aadan aan fahmi karin waa arrin runtii amkaaq iyo yaab nagu noqotay waa wax oo haddana hal mar ma dhicina way soo noqdeen taan la yaabnayna haddana waxaaba sii kordhay markaan aniga quustay waxay ahayd markaan la kulmay gabar 3 jir ah iyo mid 4 jir ah oo dugsi ka timid oo niman waaweyn oo hal maaha 3 iyo 4 ee intay qaateen baabuur ku qaateen oo habeen gurigooda soo seexiyeen oo soo kufsadeen subaxii la soo dhigay laamiga ilmihii yaraay 4 jirka ah bal ilaahay idinku dhaarshay 4 jir maxaa laga kufsadaa inaa lillaahi wainaa ilayhi waa waxaan la yaabnay reer xamarka markay saacadaas ay joogtay yaaban waxay dhaa unakaa yaabnay unakaa yaabnay waa yaabnay madashan 16-naad ee b d r c ayaa waxa uu qeyb ka yahay munaasabada noocan oo kale ah oo hay-adda cilmi baarista puntland ay ku qabato garowe kaasi oo laga hadlo dhibaatooyinka ka dhex jira bulshada iyo dhinaca kale ka faa'iidaysiga aqoonta aqoonyahanka iyadoona toddobaadkan madasha 16-naad ay marti ku ahaayeen mas-uuliin ka tirsan wasaaradda haweenka ee soomaaliya iyo puntland iyo sidoo kale aqoonyahano iyo weliba dadweynaha cawil cali warbaahinta goobjoog garowe